kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa horseed funny media. Fadlan subscribe inoo saar janaalka haddii aad ku cusub tahay. Horeex gambaleelka ersi ay ku soo gaaraan muuqaaladeennii ugu dambeeyey. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa atriishada Narayani Shastri oo ka mid ah jilayaasha u dhasha waddanka Hindiya. Narayani Shastri waxay dhalatay 16-kii Abriil sanadkii 1978. Waa atriisha u dhalatay waddanka Hindiya, sidoo kale aktarad dhanka masraxiyadda si wanaagsan loogu yaqaano, weliba doorar kala gadisan iyadu soo jeshay. Doorarkii la yaabka lahaa ay markaasi soo jeshay waxaa ka mid ah filimkii ama musalsalkii Kiyunkii Zazbi Kabi Bahu Tai ee Kezar ay ku metelaysay. Waxaa kale oo u xigay Biyaakii Garga oo ay markaa ku jilaysay gabadha Rimijim, halka sidoo kale ay soo jeshay musalsalka Namag Haram Siwaati Zehgal ay ku jeshay, iyo kuwo kale oo markaasi aad u fara badan. Atriishadan waxay sidoo kale ka soo muuqatay musalsalo kala gadisan sida inay jesho musalsalka Shir Sin iyo Sharada, weliba iyadoo ku jilaysay magaca Bawani Devi, inkastoo musalsalkaasi aysan doorka loo dhiiba u qalmin. Shastri waxay samaysay sumcadeedii ugu horreysay ee ku soo samaysay DD1 Kahani Saada Vironki, oo ah musalsalkii ugu horreeyey oo ay ku soo caan baxday, kadibna waxaa ciyaartay doorka Biya Kargar oo iyadana markaa ay ku jeshay Rimjim. Waxaa u sii xigtay in ay ku bedasho Neha Mehta iyadoo ka ciyaareysa doorka Mamta, weliba Zi musalsalka markaasi ka baxay. Intaa kadib waxaa u sii dheer doorar kala gadisan oo ay soo qabatay sida Simidri Irani iyo sidoo kale Kaiser oo ay markaasi ku jeshay Kiyunsis Bay Kabib Bahutai oo ay markaasi door weyn ka soo ciyaartay. Dhinaca kale waxay soo jeshay musalsalka ama ay ku soo jeshay Tashu oo ay ahayd Xaas Innaba Aan Caadi Ahayn oo Cadab ah sanadii 2017. Doorka la yaab kale ee qabatay waxay ahayd haweeney iyadu markaasi ganacsata oo markaasi ay ku jeshay musalsalka Star Plus ka baxay ee Rishtonkii Jagrayun oo isna musalsal kale aad u xiiso badan. Dhinaca kale waxay qayb ka soo jeshay musalsalka ay markaasi qaybta ka ahayd ee Bawani Devi. Waxay markaasi u dhalatay magaalada Mumbai, halkaas oo ay ka soo dhameysay waxbarashada dugsiga sare iyo guud ahaanba college-ka. Waliba waxay ku soo qaadatay meesha la yiraahdo Pune, kadibna waxay u soo dhaqaaqeen iskool kale oo ku yaala magaalada Mumbai, halkaas oo ay xiriir wanaagsan la yeelatay Anuja Saxena, kadibna waxay markaasi u sii raacday Gaurav Chopra, kaas oo ay ka soo wada muuqdeen Nacha Baliye. Waxa ay markaasi isguursadeen, kadibna 2 sano iyo bar ayay markaa wada noolaayeen. Isku soo wada duub haweeneydan ee Soomaalidu inta badan u yaqaanaan Bawani Devi, waxa ay markaasi u dhaxday Stephen Grever sanadii 2015 ayay isguursadeen, ilaa iyo haatanna waa isqabaan sanadii 2019. Waa haweeney inta badan doorarkeeda dhinacyo kala gadisan ka soo qabatay sida in ay laadirnimo ku jisho, haweeney ganacsata ah oo xaaso aad u dhib badan ay ku jisho. Inta badan musalsalaadkeeda waxay yihiin kuwa aad loo xiiseeyo maadaama dhanka masraxiyadda ay aad u wanaagsan tahay. Haddaba haweeneydaasi Bawani Devi waxaa lagu magacaabaa ama magaceeda dhabta uu yahay Narayani Shastri, oo ay markaasi iyadu inta badan doorar kala gadisan ka soo jeshay aflaamta musalsalaadka. Waan filayaa taariikhdeeda kooban in aad ka wada hesheen.